wareegii lixaad ee ololaha doorashada ayuu madaxa la galay xisbiga mucaarad ee wadani halkani waa degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag waxaana saaka ku soo bandhigay taageerada uu ku leeyahay xisbiga rajada shacabka ee wadani iyadoo sharciyada magaalada garada ay ku soo mareen socod lug iyo baabuuro oo taageerayaashuna ku muujinayeen cududooda taageero ay ku leeyihiin degmada garadag waxaana taageerayaashan saaka haldhig u ahaa codka iibsan mayno dollar siisan mayno cerro oo diyaara muuse dooran mayno waxaana gebagabadii beerta xorriyadda ee degmadaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee degmada garadag madax ka socota dhagolaha dhexe ee xisbiga wadani mas-uuliyiin waxayna guusha waxaa laga dheeraa waa wejiyada meer walba oo reer wadani iyo maalo walba oo reer wadani isla banaanbaxaan waxaad dareemaysaa farxad iyo dabaasho ada reereen baad dareemaysaa insha allah waxaa muuqata guushii baa muuqata wadadii guushee lacagta ku haynaa ilaahayna waxaynu ka baryaynaa garabay 13 kulan baa yaalla 13 kulan baa laga qaatay waxay yidhaahdaa marka muusadda waxuu yimaado 13 kulan kaarba waa lagu haynaa haddana wuxuu dareemayaa wuxuu arkay maalin walba isu soo baxa reer wadani degmada garada ka sameeyaan cagihiisuu ku yimi indhihiisuu ku arkay wuxuu weydiiyey 13 kun meesha yaallaan buu weydiiyey 13 kun neerku miyuu indhaadag yihiino odaygii oo wax kasta arkayaa wa yidhahdaa 13 kii waanu haydaa weli warbahow kartabaa lagu jiraa wax layna kalaadheeray oradsa maahe e waxaan leeyahay waa la xisaabtamayaa waxqabadku xisaab buu ku imaanaya waxqabadka laynoo qabanaya xisaab buu ku imaanayaa de gujiga dishan ka xidhanno maka labaad cabdiraxmaan buu noqon doonaa ilaahayaa ka dhigo cabdiraxmaan waaba kuwa dhutuxaynaynabaad noqonay ama kuwa ahay jannadii ah ka waraabiyo dugsigaas fara u dhigay inta tuman iyo in kaloo ka badaniba isagay wax ka baratay inta mela ka baran doontaa waa walaashanaa dhiigooda iyo dhididkooda iyo waantooda kula ciyaarno waa erkaysay shalay toole wixii magaalada ka dhacay aad iyo aad baa uga xudhaya waanadadka ku dhiigbaxay ee ku dhiigbaxay shalay toole soo dhawaanteeda doonaya soo dhawaya musabixi laakiin musabixi iibaabaa gudisaa doonaysaa in soo dhawaysaan iibaabaa gudaanaga aad iyaad ga xudhaa waxaa samaysaa ilaahay hadda daraasaala tolcay baaya noqonay bilacagti wuxuu nii shuuciliya markaa waxaa xisbigu waa guulaystay gobolada dhexe 6 gobol waa wey soo maalla wey soo dhowla saxaaradi ariga oo wadani baa ku adag markaa sidaas wey dadku ku guulaystay ku bashaaray waxa kale oo badan maqashaare oo la leeyahay oo rag badan ku hadlayo soomaaliyu layna wada xisbigaas waa soomaaliya war horta soomaalilan cidimo kale leh qofka qofkaba soomaalilan dhansanaa haddii loo leeyahay hebel baa soomaaliya ka yimi hebel baa la socdaa de waxaa u dambeeyey cabdilaahi maxaa jeclaa ka yimi shalay taxabar ninka dhan ee u akriya buugga xisbiga sharaxa ismaaciil sabatan shalayta wuxuu taagaa madaxweynaha soomaaliya buuggu akriya anigu ma aqaano buuggii xisbiga waxaan u aqaanaa inuu yahay buuggii soomaaliya ayuu akriya buugga laydhaha soo aden maxamed aden warkaystar tv degmada garada.